magaalada caabudwaq ee gobol galbeedna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ansixinta golaha wasiirada dowladda federaalka soomaaliya sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheenna maxamed salaad maxamed. waxaa maanta magaalada caabudwaaq lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayo ansixinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya doctor cabdifaarax shirdoon saacid. munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay soo qaban qaabiyeen bulshada rayidka ah. xafladan lagu taageerayo ansixinta ay baarlamaanka soomaaliya ay cod aqleebayad ah ku soo ogolaadeen golaha cusub ee wasiirada tobanka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gadisan ee bulshada reer caabudwaaq sida golaha guurtida, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo ganacsato. waxaana ugu horreyntii kulankaasi daafuray Colonel Cabdirasaaq Xasan Cawl oo si weyn u soo dhaweeyey golaha wasiirada cusub iyo guud ahaan dowladda oo idil. aqoonyahanada indhargaradka dhammaan inta sharafta leh oo ka soo qaybgashay xafladdan lagu maamuusahayo xukuumadda cusub ee la magacaabay 2-kii bishan oo soo magacaabay doctor Cabdi Faarax Shirdoon ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay degmadan caabudwaaq iyo degmooyinka la xiriira ee ay beeshaana ku afirsato qaabka wanaagsan ay ku dhismayso ku socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. dhinaca golaha guurtidana waxaa khudbad dheer oo taageero iyo hambalyo iskugu jirta munaasabadaasi kasoo jeediyey nabadoon Cali Wali Xaaji oo ka mid ahaa golihii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku ansixiyey dastuurka qabyo qoraalka ah. waxaan soo dhaweynayaa ee ku xigay madaxweynaha oo aanaan aqoon hore u qabin laakiinse ilaahay maanta loo saaray. waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha oo tobanka ah oo wasiirada oo ayaga xilka loo dhiibay oo soomaaliya tobankoodaas xukunka u yihiin baa xafladaanu aad iyo aad u saartay iyadoo aan hore madaxweynaha u dhignay hore ra-iisul wasaaraha u dhignay maanta midda ayagay ku sii tilmaamata. sidoo kalena waxaa iyaguna dhankooda xafladaasi ka hadlay ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi ku sugnaa madashaasi. waxaanu ku leenahay jaal madaxweyne garan caalami aanu leenahay, waxaanu leenahay dad qalbi fiican, waxaanu leenahay maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg dad dowladda niyad u haya. jaal madaxweyne, horta magaalo ayaa marka ugu horreysa inaad ka bilowdo magaalo soomaaliyeed oo aad booqato baanu kaa rabnaa. waxaan kaloo oo si fiican maanta usoo dhaweynaynaa xafladda aanaan u abaabulnay xukuumadda uu hogaaminayo saacid. marka waxaanu ka rabnaa xukuumadda saacid hogaaminayo mid jirta oo joogta inay noqoto. ugu dambayntiina waxaa xafladdaas soo gabagabeeyey Cabdullaahi Colaad oo ka mid ahaa qaban qaabiyaashii munaasabaddan, isaga oo markaasi baaq u diray guud ahaan xukuumadda oo dhan. dowladda waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq, baaqaasoo ah ummadda soomaaliyeed oo intaa dhibaataysnayd oo wax badan sugaysay dowlad rasmi ah oo ku dhibaataysnayd meel ka daafaa adduunka in ay taageero ciidan, maal, naf intaba in la soo gaadho. maxamed salaad maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Journal, gobolka Galgaduud, magaalada caabudwaaq.